عليكم ورحمة الله تعالى. قصود هذا برنامج كنا وحن قصود وين شبكة جول دوت كوم ديو يوتيوب كا جول سومالي دوت كوم دين قصص عن كلن كي حالي عن كلون كلن كي حالي أول أي مانشستر يونايتد يقوى هذا ليفربول أي قصود هذا لبيه إبر iyada oo isla markaana kooxda Manchester United ay cadeysay inay tahay koox aan la barbardhigi karin kooxda Liverpool kadib markii ay labadii qaybood ee ciyaarta si aan inaba caadi ahayn looga gacan saareeyay kooxda Manchester United. Haddaba iyadoo ciyaartu ay ku bilaabatay dardar aad u fara badan oo ay Liverpool ka imanayso weerar la xaaday oo afarta gees iyo dhexdaba ka socda iyo weerarkaba ayaa daqiiqadii 14-aad waxaa gool madaxa ka dhex booday ciyaaryahanka la loodin lahayay ahna difaaca ugu wanaagsan dunida Virgil van Dijk oo ahaa ninkii Liverpool kusoo kordhiyay tayada aanaba caadi ahayn. Waxaan halka ka sii wadi doonaa falanqaynta ciyaaraha isagoo Maxamed Saalax isku dhex qaawiyay.